بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو عن ونكسن هلكن ونحرك الدعوة ده عديات كو عصوب تهي كامل نقو كبير لغريشير غري عراه دي وحي كلا تهي كديبو عديقو اللو بذاقة يساحي بدا ده حقاها وربحنا ده دعذوين كهلكن عن ديكو قسو قدبين انو حكامل نقون دونا وردك دقو امين كسور دعايا شيقيا ان قدون كا قلاها شعب كاو سر رسمي هوا قونس دي حلبانا ده عيل واخ كدب قوان دك دقاه او امين كلو قوكلا ساري حلبانا دي قبل كاسي جدو قيبنا عيل واق قيبنا قرباري اها وعن ديسو قد بين دونا حقو يور بحن يور مرتيات كسو بحي قد داسي آنو كو بدامين دونا وزير كور فافنتا سوماليا عرب وحا وشيغ يا ان امتحام كي دولد دا او باقنا يو لعق لآن وعن ديسو قد بين دونا حقو يرد عدوين ارماء كو قدامن سعودي غنا مشرح ايو ديسي آن كرد حاها قدهان سومالي دا waxaan idii soo gudbin doonaa socdaal Xasan Sheekh la sheegayo isna markaasi inuu ugu wajahan yahay dalkaasi tarkiga warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa qodobada ayaan jeexi doonaa isoo dhawaada halkan waa nuxurka hadii aad ku cusubtay ka mid noqon ku biirlay Gresher Grey arahdadi waxay kula tahay ka dhiba daawade saaxiib markale kulantu wacan ayaan hawada idin kale nahay saaxiibada sida tooska inagu xiranow gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sir rasmi ah u aqoonsaday xildhibaanada ceel waa kadib markii war ka soo saaray matalaada gobolkaasi Gedo oo buuq iyo muran uu ka tagnaa kadib markii 2-3 xildhibaan ee golaha shacabka ay soo xaadirayeen kulamadii dhawaan dhacayay. Gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aan rasmi ah ka soo saaray xildhibaanada muranku ka tagnaa ee gobolka Gedo waxaana uu aqoonsaday xildhibaanada laga soo doortay ceel waaq inay yihiin kuwa sharciga ahaa ee matalaya gobolkaasi Gedo. Gudoonka ayaa sheegaya inuu go'aankan saldhigga uga dhigay markii uu arkay in xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay habraaca doorashadooda mariyeen guddida hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, isla markaana ay doorashada qabteen guddida hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed. Waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaanada sheeganaya in lagu soo doortay degmada Garbahaari aanay haysan shahaadadii guddida hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, isla markaana aanay doorashadooda qaban guddida hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed. Gudoonka ayaa sidoo kale xusay go'aankii uu ku aqoonsaday gudoomiyihii ku meelgaarka ahaa xildhibaan ambaasador Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhaban Cad xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, xildhibaanadaasi oo la dhaariyey isla markaana habraacooda loo dhammaystiray si waafaqsan gaankii gudoomiyaha ku meelgaarka ahaa xildhibaan ambaasador Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhaban Cad. Sidaas daraaddeed go'aanka gudoonka waa gudoonka ayaa waxa uu go'aamiyey qodobo dhowr ah oo markaasi soo saaray warqadan oo kasoo baxday markaasi guddida xafiiska ee golaha shacabka, gaar ahaan gudoomiyaha oo gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa laga hadlay arrimaha ku gadaaman habraaca iyo cidda saxda ah aan kulsi horeysa lagu baahiyay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee SNTV ama telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Warmurtiyad ka soo baxay gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ujeeddo madalaada gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoonka golaha shacabku markuu arkay 16 xildhibaan oo lagu doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo 16 xildhibaan oo sheeganaya in lagu soo doortay degmada Garbahaari ee gobolka Gedo, markuu arkay in aanay sharci ahayn in gobolka Gedo ka soo baxaan 32 xildhibaan, markuu arkay xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo inay habraaca doorashadooda mariyeen guddida hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, isla markaana ay doorashadooda qabteen guddida hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed, markuu arkay xildhibaanada sheeganaya in lagu soo doortay degmada Garbahaari aanay haysanin shahaadadii guddida hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, isla markaana aanay doorashadooda qaban guddida hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed, markuu arkay buuqa hareeyay golaha shacabka fadhiyadiisa oo sabab ay u ahayd 32 xildhibaan ee gobolkaasi Gedo, markuu arkay go'aankii uu ku aqoonsaday gudoomiyihii ku meelgaarka ahaa ahna ambaasador Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhaban Cad xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, xildhibaanadaasi oo la dhaariyey isla markaana habraacyada ama habraacooda loo dhammaystiray si waafaqsan
go'aankii guddoomiyaha ku meel gaarka ahaa ahna xildhibaan ambaasador cabdisalaan xaaji axmed liibaan dhaban cad markuu garowsaday iyada oo la raacayo xagga dastuurka ku meel gaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya u siiyey muwaadinka soomaaliga ah in ay cod iyo matalaad yeeshaan muwaadiniinta gobolka gedo si la mid ah muwaadiniinta ku nool gobollada kale ee dalka. Guddoonka guluhu wuxuu isla gartay kow in xildhibaanada lagu soo doortay degmada ceelwaaq ee gobolka gedo ay yihiin kuwa sharci ahaan ku matalaya gobolka gedo baarlamaanka 11aad maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu furay doorashada. Habraaca doorashadooda ay qabteen guddida hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed, shahaadada rasmiga ah xildhibaanadana ay siiyeen guddida hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, uuna taageeray ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ah madaxa doorashada dadban ee 2021-2022. Sidaas darteed aanay jirin meel laga duro habraaca xildhibaanada lagu soo doortay degmada ceelwaaq ee gobolka gedo. Labo, guddoonku wuxuu markaasi ku talinayaa dadka walaalaha ee gobolka gedo ee xurgufta siyaasadeed soo kala dhexgashay inay khilaafaadkooda wadahadal ku dhammeeyaan maadaama ay doorashadoodii dhammaatay. Wabillaahi tawfiiq ayaa lagu yiri warkaasi ka soo baxay golaha shacabka xafiiska guddoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe 8 May 2022, kuna markaasi ee sumadeeduna ay tahay warqadaasi golaha shacabka eber eber 5/2022. Halkan waa nuxurka wararka daawade kul sii horeysay oo shalay ahayd ayaa ahayd markii aan idiin baahnay in mushaaraadkoodii ay u dhaceen xildhibaanada laga soo doortay gobolkaasi gedo oo ay markaasi macquul tahay in dhowaan war laga soo saaro maadaama mushaaraadkoodii xuquuqdoodii ay u dhacday. Wasiirka waxbarashada ayaa shaaciyay in imtixaanka dowladda uu baaqanayo lacag la'aan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xilgaarsiinta ah Abuukar Xaaji Carab ayaa ka digay in imtixaanka dowladda qaado sanad kasta uu halis ugu jiro inuu baaqdo lacag la'aan awadeed. Wasiirka uu ka hadlayay xaflad ka dhacday Muqdisho ayaa si cad u sheegay in wasaaradda waxbarashada lagu leeyahay lacagii sanadkii hore ee lagu qabtay imtixaanka ayna ku maqan tahay wasaaradda maaliyadda. Imtixaanka shahaadada dowladda ee sanadkan ayuu sheegay inuu halis ku jiro kadib markii wasaaradda maaliyadda laga waayay lacagii lagu qaadi lahaa imtixaanka. Waxaanu weedan u jeediyey inaan wax mudnaanaha la siinin waxbarashada xilli gawaarida markaasi madaxda ee aan xabadu karin la iibinayo. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkii hore lacagtiisa waana lagu leeyahay, haddana waxaan qatar ugu jirnaa inaanan la qaadin imtixaan lacag la'aan awadeed. Waxaan ku dhownahay inaan idaacadaha fariisano si aan lacag u ururino, ayuu yiri wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya. Wasiir Cabdillaahi Carab oo si dhow saaxiib ula ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale sheegaya inay maqan yihiin mushaaraadka macallimiinta iskuullada ay dowladdu maamusho, wax damaanad qaadayahna aanan laga muujinin arrintaasi, isagoo dalbaday in dalka loo doorto hoggaan mudnaan siinaya waxbarashada, ayuu yiri wasiir Cabdillaahi oo isagu markaasi u muuqday inuu dirayo fariin ka turjumaysa in markaasi farmaajo meesha laga saaro. Si kastaba xaaladda noqoto, xubnaha ku dhowdhow ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa baaq xoogan u jeedinaya in doorashada loo doorto hoggaan dalka samatabixin karaya, iyagoo ku baaqaya isbeddel. Waxaana u muuqdaan inay riixayaan hadalka isbeddel doonka oo ay markaasi doonayaan in farmaajo xukunka uusan ku soo laabanin ama aan la dooranin. Kul sii horeysay waxaa qoraal uu soo saaray kaga hadla arrintaasi wasiirka dowlaha warfaafinta ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka Al-Cadaala, kaasi oo isagu markaasi kaga hadlay qoraal dheer arrimaha doorashada, isagoo markaasi xildhibaanada farta ugu fiiqayay in farmaajo aynan dooran. Sidaasi si la mid ah, wasiir Carab ayaa isaguna maanta eedeen xoogan u jeedinaya farmaajo iyo xubnaha ku dhowdhow, gaar ahaan wasiirka maaliyadda oo isagu markaasi saaxiib dhowla ah. Farmaajo kul sii horeysana Roble xilka qaadis uu ku sameyn rabay ay beesha caalamku ka diideen sabab la xiriira in hannaan fiican iyo heer fiican uu soo gaarsiiyey hannaanka maaliyadda ee Soomaaliya. Si kastaba xaaladda noqotaba, Saalax Carab oo si dhow markaasi ka mid ah xubnaha ugu dhowdhow Roble ayaa isagu markan sheegaya in isbeddel uu baahan yahay dalka,
halkan waa nuxurka daawada haddii aad ku cusub tahay ku soo biiro ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada ku xiran adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararkii.